waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii dareenkooda maanta ku muujiyey sida nabdoon. Waxaan kula talinaynaa inay si nabadgelyo ah ay dareenkooda ay ku muujiyaan, laakiin ayan dadka burburin dhibaato u geysan, hantida guud ayan waxba yeelin. Waxaan u sheegaynaa in lacagta Soomaaliga ahi ay shaqaynayso, degmada Garoowana ay ku qaadayso canshuuraha sida awalba ay ugu qaadi jirtay. Waxay ku qaadaysaa canshuuraha suuqa ariga, suuqa geela, suuqa kalluunka, suuqa khudaarta, firshada, maxaa la yiraahdaa, suuqa firshada, canshuuraha maalinlaha ah oo dhan, ganaaxyada, kabarrada qaadka iyo khidmadaha horumarinta ee laga qaado gaadiidka kala gudbaya. Dhammaan waxaa lagu qaadayaa lacagta Soomaaliga. Lacagta Soomaaliga waxaa la xadiday lacagtii lagu qaadi jiray mobaylka, waxaana lagu xadiday $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karin sida sistemka lagu diri karin ee qof walba uu isticmaalo. Waxaan dadka u sheegaynaa in ay qaataan lacagta, gaar ahaan ganacsatada oo dhan waxaan u faraynaa inay qaataan lacagta, sida bakhaarada, gaadiidka dadweynaha, sarifleyaasha, suuqyada, suuqa ariga, dhammaan lacagta inay qaataan. Lacagta qiimaheedu sideedii hore ku soo noqonayaa. Waxaan rabnaa inaad qof walba uu qaato lacagta, dowladduna canshuurtay ku qaadaysaa. Cid allaale ciddii ka madax adeegtana waxaan u gudbinaynaa hay-adaha amniga. Waxaana laga yaabaa qaarkood hadday ku sii madax adeegaan inaanu ka qaadno shatiyada ganacsiga oo ayan waddanka dibdamba uga shaqaysan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dadku inay lacagta socodsiiyaan oo isticmaalaan. Dowladduna waxay qabanaysaa wax allaale wixii karaankeeda ee ay ku soo celinayso qiimihii ama sarifka meesha ugu hooseysa haddii rabiidmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka ammaanka ee booliska, sidii maanta ay amniga u sugeen, sida ay dadweynaha ula maxaa la yiraahdaa sida wanaagsan oo wada shaqaynta ugu muujiyeen, siday uga hortageen rabshado inay dhacaan, siday u ixtiraameen dadweynihii ay la shaqaynayeen, sidii dadweynahana waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsanayd ee ay dareenkooda u muujinayeen oo ayan dhibaato iyo rabshado ayan u samaynayn. Aad iyo aad baa labadiinba u mahadsantihiin.